maanta baan shacab isugu imaanay stadiumka oo ayadoo la dhigay xafladdi Somali Register Community Center ee dadka reer Register والله وحنا فرحت
كوتش دومي عديد dadka ka imaaday farabol iyo awtaana qasatan waxaan leenahay aad ayaad u mahadsan tihiin dadka dhalinyarada kale oo nagala soo qayb qabtay oo ayaguna aad u mahadsan yihiin insha allah waxaan rabnaa anoo ku hadlaya magaca register somali community center faanole fara kama qubna macnihii waxyaabo badan ma aanaan qaban laakiin wiilaag insha allah haddii ilahi inaan qabanno waxyaabo badan inaan qabanno laakiin mar walba tabarteenna ayaan maaragtay samaynaynaa waxaan jecelnahay tookada tookada ka dambaysa oo aan isugu imaanayno inay noqoto meel ka wanaagsan maaragtay iyo dad ka badan haddii la yidhaahdo laakiin hadda inta oo diiran aad u soo dhaweysiin macalinkiina oo habeen ii maalin oo nii garab taagan oo heerka aad taagantay nii soo gaarsii somali community waxay u talagashay hadiyad gifti qaali ah waxaan rabaa inaad kooj xarwo si diiran kulligeen inaad u soo dhaweysiin walaalkay maxiya marna kabtin walaalkay soo dhowr soo dhowo Soomaali Rajista Media su'aashku waa ku diin laayo ana ka okay ciao
يا جولاي فورد اسكوجرت سومالي كوميونيتي سنتر وحنا نودكت تورنمنت ميشان الحمد لله سوى نفس النقص هذا ماضي أفر كوح أو إلما هي كيودا تينك لبتي ما ديسي يو لبتي ما أضياش والله سوى نفس النقص هذا ماضي أوكي أحسن أبراد بوش هذا الحمد لله أقول لسنا ما شاء الله How you feel الحمد لله feeling good you feeling good yeah how was the game today we played well collectively as a team ما شاء الله we were able to seal it and got to go home some hard work ما شاء الله much fun brother hey what you trying to say I'm trying to say this is the best team in Rochester and Minnesota We run this state. Somali Rochester Media.